السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي إذا ما أنا سعبت الخالقة ملك استودنك جوكتان وأني قوة إيمانا من يوم وخلق له عصب وحيسا بنت هذا وايا إيمان بلانيا إنجوي بنت هذا محي نغتا مكتاي مركان دهو جمعة وناكسا إنجوي ما هي إيمان أمين ملوداد إيمان بلانيا لوداد anyway أسحبت ما أنت سدع وانك وسك صارك تاني واحد سعنا دبانا نقول لي ريال إنجوي إيو إنجوي يا كلام إنجوي انجو فرح دي انجو المركين ده بس شي حياك استوها وطاير ستامي انجو بس حق ولوسو قلقلو انجو اني وي اسحبتا هدا وحن تاغنا ميشا لا راعو ترينكا ان ترينكا انا راعنا وحي اوو دنبيس انجو كو دباتا وحي اوو دنبيس حال سنه انجو ادي غور مي اوو دنبيس انا وحي اوو دنبيس والله لو اسبوع كهرو كلا لو اسبوع حكمو هاي ميش الكا وراحه اوكي مركاسي اوو دنبيس مركا اني وي ما دام اوو دنبيس aniga one year hadda ani enjoy your team ku xarna ina aan train garaano xogoo yar ku soo damaashadno enjoy aan ka dhignay idinkana enjoy ana khatee yes ina mari marka ha kana daawanaa goorma ku gudambaysina train aragtida ama train aragada enjoy qof majira wiligii saar arkin majira ma samane enjoy aan anyway marka hadda train ka soo socona soo orda xitaa way idinsina ina mari marka hadda ujeedina asxaabta meesha la wadirto waa kana train ka sidoo kale tii i don't know kas ahaan jil bra kale hadda kewa tiring markii la goosay waa iloo walaal kelsiya ha ani ma xal dambe mustay hasan kaas maal tabaha okay waa iloo wi ka waran qald moosas english yari maraa una tiring raa una isek ha ba qof ba xana lah soo jeedi tiring sana lo goosta nada biga fi aan ba ayo hal sano ugu dambeysi oo xasuusato اني زفني يا هاي والله بلا زفني لك زفني يا هاي انجوي زفني لي مدام مدام كوشا يا انجوي بس ترني مدام سي واحد لو ضربا وا يلوبي ها هذا مدام ما اسكم دي اسو انجوي بس ترى انجوي نعس انجوي توش عرفت انا يوزي فيزي انجوي بس ترى تا انجوي نعس يا ها ها انجوي انجوي نعس يا ورا انجوي مركور انا حمادا واكنا حمادا يسيبا تاع عبرك هاك صح مفان عبرك هاك دجي وانا فيس ماسك عفوتا هسه عمل انت قال مديري انت مديري حقا اول رايت مرك حد وحواي ساوجيدين اي دلب انجوي اي دلب انجوي اي هو خالد انجوي ما ما تاكسي درت وكو ديشي ربيتو ما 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 صحيح حضره ماشي صحنا كوزيا ايه ما حجرها تمام لا تمام انا راكي سي سي تك ايه ما كفوا انا سوبر تمشي مفوت كو تمشي مفوت انا انجو ادت كانوا قدره انجو ادت من ايرسي كان يا اخوان جيت محل احنا بنعمل كده نداب اني يا اخوان بدن والله بلا ند انجوي اتا يا مسكح هذا انجوي والله شخينا ها ما انا ما يرال نخو بدل كي حبس يعني ساوجدين تيكت كاني تي واحد تيكت كلو بحو تيكت كان حوا انجوي ما شاء الله سهره مركي لا سهره اساك ودا انجوي اسكا دغا انا مري مركا تا سان فيرني نايت خصب امجدا دا ساسيج انجوي اسكا دغا هذا حماد ماشي وساره وفر مجدا انجوي لك الانجوي سيدنا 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 الاول الباب كان نقفر الحمد لله انجوي ولا قهر مر انجوي بقره دا قهر مرتي والله بلا انجوي اي هاي ايه امسور اكو حماي انجوي امسور اكو حماي انجوي اني وي اسحبت هذا الطياره دا وي قاعد سدو كلا تحملنا عدكيغا ان هذا مخلوني لا عدكيغا حقوق مخلصين فان خصب واي قلت انت ام جيسو كنت عرفتني يس هدينا يجيتنا ملنا الطياره دا وي قاعد marka hada diyaaradeena meesha uu ka cad idinka arkay sidoo kale ta camera waa la wataa waxna soo wada iyo warkii aan weyn waa
idinkana nala socoda yes ugu dambeyn asxaabta diyaaradeen way soo degid haddaan tareenka soo baxay sidoo kale intii enjoy aan ku mashquulsanahay sabri iqaad sidaay hadda ma shidan tahay anyway marka asxaabtaada gudahaan sii deganaa sidoo kale maanta tareenka waxa waa ku soo raaxaystay enjoy aan ku soo noqday ku soo gilgili enjoy ma ilaali kartid stupid enjoy hadda waxba asxaabta kaarkiyaga bluegiisa ujeedin waa wataa markaad samkeen inaa xirta waajib baa adi kaleeta anaa waajib liga dhiga aan faante yaa marka ina mari hadda meeshan gelinaynaad yes asxaabta haddana sa ujeedin gudaha waa ka soo baxnay meesha tareenka hadda waxaan dhex taaganahay meesha labada sar ugu dhaadheer maleeshiya meeshaaneyti dad badan oo asxaabteena ka mid tahay laga yaabaa inay kuryoonooyin in ay maalin uun imaadaan in ay sabir ku galaan in ay enjoy iskaa dhigaan yes anagana waan iisoo dhaweyna haddaa imaadiin haddaanba joogna maleeshiya oo enjoy aan ku jirno waa idin soo dhaweyna enjoy aan ka dhigeynaa mafahanti cabirkeena intaan ku saxeynaa sidoo kaleete inta saa ujeedin waxbaa hadda maanta zaa-id waxaa cid loogu dhigay roobaa da-ooya dhulkadan saa ujeedin b b waaye dadkii dhan ma aragtay way kala ordeen waxay dhaheen meel roob da-ooyo mal isku halayn kara camal enjoy maa sidoo kaleete waxbaaye inta maleeshiya roobkiis dadka enjoy maba ku ahaa maba taasna enjoynamada ay ka mid tahay sidaa ujeedin xitaa inta weyda damsantahay nalaliisa maadaama ay damsantahay anaga waxma naga gelin anaga hadda maadaama kaamiradeedan aan wadano sawirooyin enjoy gelinaa oo kala kacsan oo enjoy la kale enjoy eh sidoo kaleete sawiraantaas quruxda badanne waxaa la soo dhigi doonaa my brother the one and only real enjoy janaalkiisa meeshaa la soo dhigi doonaa meeshaana ka arki doontiin qaabka sawirka aan ugali doono aniga keligii hadda waxa waaye muuqaalkayga wax isku saabsan yahay in aan enjoy idinka dhigay saas moo allah cizaga yaya marka anyway hadda asxaabta sii soceynaa kadib aan isku maqnaynaa yes markaana asxaabta waxaan ag imaaday ama waxaan dhinacaa soo fadhiistay the one and only afkaaga maa furtidee ma ani bakina ay furanyahay sidoo kaleed inta waxaan meesha hadda aan joogno maaskiga mar walbana isku xirnaad waay khasab waay waa lagu maama doonaa xeraa lu dhaa sababto ee centraalka dhan oo maleeshiya waa macnaha magaala madaxda ama caasimada dhan aan dhex joognaa mafahante marka booliisa zaa-id u buuxan xagga maseera isoo dili enjoy iyo nadda sii sabir uu qaada maanta o dhan loofa far lii taaga faraha saan la dhaa qofa loo baaqa waa soo noogi adan ku imaad adnami buriye adna yaabaa markaas okay laakiin haddii qiyaas waxaan isdhigi karaa kiisha maanta laan dhow baxaay waay maxaa dhacay an kiisha maanta laan dhow baxaay le waay yaabaa xitaa nidhehesid isla markii kamal maa kusoo boodi warkii cadda waa soo bax ma goo anyway asxaabta intaasskabton waay okay ana hadd waa baxaa diyaaran koraa anaga bacloo sii wariyo saabe marka anyway asxaabta haddaba waxa waaye intaan iska soo fadhiyo sababto ee xagga sawiroona lagu galo saa ujeedin enjoy iyo nadda inta ii galan inta dhareerka ay soo daadiyaan dhareerka waa soo noog waa soo maseer waa iska bax intaan iska fadhiisa kaasna enjoynimada kamid tahay marka anyway asxaabta horta saa ujeedin horta gadaasheena biyaha waa la soo daari sababto ee anaa waqti hor imaad ilan waxaa ma leeyahay inaa magaalada safania siyaa ilan hadda leeba magaalada hurdada laga soo ka kacooyaabe anaga haddii soomaalina waxaan baradan subaxdii inaa ciyo soo kacno kadib cabirkeena aan saxno enjoy aan galno laakiin saas maaha cabirka cabirka maleeshiya wax waaye galabiyaa lasoo kacaa adii saaxiibkaaga ama adii saaxiibadaada enjoy isoo dhigaysi isu raacaysiin enjoynimaday ka mid tahay taas laakiin insha allah ana markii enjoy noqda enjoy lalooba kaamir kale ayuu socotaa be enjoy waa joogaano enjoyno anyway asxaabtada waxaa idin tusi doonaa biyaha qaabka as uba boodo enjoy as ugu jiro
laftaydu waadi dan wax ku baqnahay ugu dambeyn asxaabta haddana waxaan soo gaari muuqaalka gabgabaysa sidoo kale markaan dhahay ugu dambeyn koogashay joo ama hortadeeda joo waa banaxbe kan waxa istaa macsuqeyli camal yes taasna waxa waaye idinka dirtiin oon faahin enjoy araba ina idinka dhigo yes marka asxaabta muuqaalka daa ku raaxaysteen enjoy aladdin allah yacizak sidoo kale daawashada muuqaalkana waa idinkaga mahad celin tasmaan allah yacizak marka asxaabta muuqaalkayga intaan ku soo gudbiyeyna muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku wada kulmeyna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo macsalaama bye bye.